Ra’iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulan casho u sameeyay odayaal dhaqameed ka kala yimid maamulka Puntland iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida kuwaasoo Muqdisho ku sugan. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulanka waxay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inuu ahaa mid lagu soo dhoweynayo odayaasha dhaqanka ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameed ka kala socday deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay warar ku sheegayaan in kulamo kale ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli ma faahfaahin ujeedka socdaalka odayaashan marka laga tago kulanka cashada ee uu sameeyay ra’iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre, waxaana warar la hadlayo ay sheegayaan in socdaalkoodu uu salka ku hayo kulamo ay la qaadanayaan madaxda sare ee dalka.